dhegaysan ninka kani waxa uu sameeyay marka uu ka cararay wankiisii wankaasoo galay guri agooni ay degan tahay muxuu ilaahay ugu abaalguuday markuu sidatan sameeyey waa qiso qurux badan oo ku dhiirigelinaysa dhammaanteennana dhiirigelinaysa dhegayso bilow ilaa dhammaad ilaahay ku barakeeya meelaa joogtidbe ninkani wuxuu gaariga ka soo dejiyey wan uu suuqa ka soo iibsaday intuu gaariga ka dejinaya ayuu wankii fakadoo cararay kadibna wuu cayirsaday si uu wanka usoo qabto ilaa uu markii dambe galay wankii guri agoon aan waxba haysan ay degan yihiin hooyada gurigaani ee agoonta dhashay maalin kasta albaabka gurigeeda ayay fadhiisataa iyadoo sugaysaa caawinaadda uga imaanaysa dariska iyo dadka meeshaas oo mara waxay sugaysaa waxa weeye qof caawiya oo sadaqa siiya oo guriga albaabkiisa u dhiga ayay meeshaasi ka fiirinaysaa arrinkaasna waxaa ku dhaliyey caado wanaagsan oo dariskeeda ay ka aragtay waayo dariskeeda qoys walba maalin walba wuxuu soo dhigaa iridka guriga masaakiintan wax un oo sadaqaah haweeneyda markii u soo galay gurigeeda wankan bannaankay u soo baxday mase waxay aragtay ninkii wankalaa ee cayirsanayay oo guriga albaabkiisa taagan oo dhahaya wan baa guriga iga soo galay ninkaanna daris aan sidaa uga fogin weeye agoontan waa daallan yahay cabbaar buu soo cayirsanayay wanka hooyadani agoonta haysata waxay ku tiri ninkaas iyadoo markaa malaynaysa inuu wanka ku sadaqaystay ilaahay ka abaalmariyo walaalle wankaana siisay ilaahay ka dhiga sadaqo ku soo gaarta ayay ku tiri khayr walba allaha kugu abaalmariyo ninkii waa yaabay hase ahaatee wuxuu yidhi ilaahow iga aqbal ilaahow iga aqbal wuxuuna hooyadii ku yidhi iska kay cafi buu yidhi inaan ku saacido waan ka gaabiyey gadaal buu intuu u jeesaday oo dhinaca qiblada fiiriyey ayuu wuxuu yidhi ninkii isagoo ilaahay tuugaya gacmahana kor u taagaya ilaahow sadaqadaasi iga aqbal waa dhaqaaqay oo gurigiisii ayuu aaday qoyskiisii buu u galay isagoo wankii wadin waayo qoyska way sugayeen aabbahood wanka u soo gaday si ay u qashaan ayagoo faraxsan ayuu u yimid mase umaba wadaba wax oo gacmihiisu waa maran yihiin cidi lama hadlin qoyskiina waa ka yaabeen waa uu iska seexday laakiin maalinkii dambe ayuu wuxuu u soo baxay salaadda subax markuu salaadda tukaday ayuu wuxuu aaday suuqa xoolaha ee hilibka lagu gado si uu halkaasi wan oga soo gato wuxuu arkay markuu meeshaasi gaaray gaari sida arig ninkii gaariga watay ee arigaani soo safriyey ayuu wuxuu ka iibsaday wan wankiisii hore ka cayilan oo ka fiican wuxuu ku yidhi wankaani waa imisa wuxuu yidhi iska qaado iskhilaafi mayne waa heshiinaynaay ayabuu yidhi ninkii wankiiba soo kaxaysto gaarigiisa soo saartay markuu gurigiisii geystay ayuu soo noqday ninkii uu ka iibsaday ayuu usoo laabtay wuxuuna ugu jawaabay ninkii wankaasi waa bilaa lacag ee iska qaado wuu yaabay oo wuxuu yidhi sababku waxa weeye ayuu yidhi sanadka kan ama waqtigan ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu igu manaystay in arigaygii uu dhalay marka farxad daraaddeed ayaan kugu hadiyeeye waa sadaqo waxaana ilaahay nadar kula galay oo shardi aan kula galay rabbigay haddii arigayga sanadkan uu dhalo si badan oo igu dhalo in qofka ugu horreeya ee neef iga baayaca aan neef siiyo marka adiga ugu horreeya dadkii iga baayacay wanka marka bilaash ayaan kugu siiyey nadarkaas ayaana iskaga furtay nasiib baad u yeelatay ayuu yidhi arrinkaas ninkii waa gartay marka xaaladdu meeshay ka timid ilaahay baa ugu bedelay wankii agoonta ku sadaqaystay midka wanaagsan wuxuu yidhi isagoo naftiisa la hadlaya intuu dhow la caddeeyey sadaqadu walle waa cajiib dad badani laakiin lama socdaan dad yahow sadaqaysta jeebkiina waxa ku jira oo ma haysataan dammaanad qaad inuu ku sii jiraye ilaahay baana ammaanay dadka fi sabiilillaahi ama ilaahay dartii wax u bixinaya meelo tiro badan ayuu qur-aankiisa rabbi ku ammaanay